ورا غيار وايد السلام وعم موجودين وعم هيدي شاقية جد حرايا وجد فرايا نارقني جد فرايا وجد حري هاي سكون نغن أرياس أسمع هنا وقارح ديدو قارح ديان أرقني قارح ديدو وقارح دي ساي سكون نغن ورساس ما ايه او دقن سدان قارح شاقو قارح شينا أرقني darax sheego qarax sheen hays ku noqon dagax qado dagax keenan aragne dagax qado dagax keen hays ku noqon war xal dagaxaan ma caawin oo antaray ku raran aad degmooyin kale u qeybi ee wax miin soo gaareen waxa maqli jiri luqmatu subax ma loo kaana hajar marka saaga dagax ma loo quraacdi subaxaneeti af billaah in dagax laga dhigo waa adagne qadan wixii ay bedel doonaan allah uu yaalam way ariyada xal gudoomiyaha gobolka banaadir warow soo saaray wuxuu na yiri shacabku ha dul qaateen amniga la sugayaa ho shabaab guriga ku jira la ogaaday meel kasto tagaanya guri kasto galaana waa looga daba tega jeega jareedana qadhoob looga soo leeyo yiri hada inta buriya biyo loo kala baxay hal adkeesto yiri laakiin anagu waxaan la yaabanahay cadaw la leeyahay waa kugu soo socdaa iska jir waligaa ma arag mana maqal loo baaqay ma ka fagaareeyaano meel wax soo galiya la yiri loo ma joogeyso warnimaya una geeki heesani ma eri jarnay diyaaradii habuuba soo diyaar garow unata dawladda reer Shamal goradaw laakiin dawladda meeli barandaraas oo ugu sheegas warwaala kala leexiyaliin yaana laga rabay wasas baahane waala kala fiqa qabii moose warsida asmaahine sidii qarumbo wahan waa ku qala waa ku qashira way wariya heesta ku dhalina manaad qayaasi waydi qayla da bilaashay ka horeysi wariya arsaas ma hayna waxa ka horeysa anaqeela dhaanta waa ku qaato meeste shibna gadha waneeda waxaan idin idi ninka adagi ninka adiri ninka dabinu qoreyso waa la isu kala daadiyay uu san ka didine marka hadda waxaa la yaaba in calawgi loo digo la yiraahdo beri waa kugu soo socda ogow weliba la yiraahdo guryahan idin ka baareyna kolay guri leen iska fataashi iyo inay geed leen nuskoreeb xamar walshar hiri xaafad walba madun guri jeeyay ka gaatoy boondheere wardhig leeyay ku xad gudbin warniigle faluudaag ay u talaaban xamarta jab iyo isku aadan waa bari abdi casiisi kaaran yaa isdax marin yaaxshi duri waa iska ilaalido shankaana xamar weyde yaa talaabo soo qaaday dayniile kaxdayay u dhawaan barkeelne wada jiraha ka leexato tibisi iyo hodan eweles isku dhaweyn yaa mugay hadii degmooyin kala kala xirxirayo xaafad u xaafad u gudbi weydo oo xaaskayga saaka suuqa ka soo adeega weysay waxaan dhihi lahay hoo xamar muugad kala xirteen xisaabtiisi xumaataya xamar muugad kala xirteen xisaabtiisi xumaataye abdulla calaan laga iska daa gudoomiyaha gobolka wuxuu yiri qof fiican oo san waxaan u diyaarinaa ambalaas qaada warnimaya gobolka banaadir maanta tartankii bishii ramadaan ay idaacadda kulmiye qabatay gobolkuna taaba geliyay banaadir zoonna ka qayb qaadatay degmooyinkii ku guuleystay ayaa maanta abaalmarin lagu doonsiiyey kaalinta koowaad waxaa la siiyay 4.5 milyan waxayna ahayd degmada Daynile kaalinta labaadna degmada Yaxshid oo gashay waxaa lagu doonsiiyay 3.5 milyan kaalinta saddexaad xamarjidab waxaa lagu doonsiiyay 2.5 milyan degmada Yasluub wanaaga ku guuleysatay wadajirna 7 milyan ayaa la siiyay tartanka soo socdana gobolku waa daahfureen hana loo diyaar garoobay dhahayn war amaanu afkaagaaga ma horeysaa la yiri raadiyo kulmiye hawshan waa ku guuleysteen maanta xafladda waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka ku xigeenka amniga iyo siyaasadda tuula ku xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta basma caamil iyo wasiirka dhalinyarada Qadiije Maxamed Diiriye wallahi nabadina wallahi meesha dhex taagnayd lama suus galay madaxdiina boon ku duwe tataaro war gudoomiyaha gobolku tartankii ayuu soo xiray xafladda maantana basma caamil uu xil saaray war xamar in la kala xiray muhume xaafad kamid xaalad gaar ayaa ka jirta dhulku gudoomiyaha hadda koor war ka soo saaray oo yiri hal laga baxo safaarada ayaa la dajinayaa oo marina ay kamid ahayd taagtaag ayaa ka jira la yiri indhaha ma la suushitay maye fooxa la sii diraa foox ar marina ana og waxa ka jira idiina sheegi maayo laakiin haddaad wax garatiin waxaan idin dhihi lahaa
هاي هو مدى حديد دالكو مال ماهان مريناكو مشغول سانا مدى حديد دالكو مال ماهان مريناكو مشغول سانا هيه وانما يو مسؤولكي هو رئي يا سوماليا انت اللوغي هاي رهدي استرائيل حلل هرالي يشو ما انت حلكي لقى حيوبي اقاسمك قدس وزارة اريمه الدبادة عبدالله يا احمد دول ايه تويتر كيسا كوري ان حلل دولماسي للي يشو اسرائيل وزيركو نسيت دك دقا هايو حلك وقا قادي ورمد عطوه سومالي واحد تري قف يهود تاقيري انو سومالي حلك هايو غلط وابغال يهود بقبابيرنا يو باركو فراي بارقلقو مقاري ورنكو اندعاتك مغرب جوغ اسرائيل كي يمدوها ساس ما اهانين كاليف مرون معاتي كوربيسيس اهاي ورهاز ساس ماينين يقول لاني بحلينتون ليكور داي ها كاليفات مرون يو كبيري كذيت الدنيا ايغو كواشي كل كان واكسي انا قتك ساس ماينا كون جاران مالنتي كالي انكو اراكو ليلكي سجعيل مكسي سدميا اي اهاد شركة ريمات دي بدا شركة تنعاد عرفت ساك قد جرى يالا يري مدح وينها نيساقا متلا يالا يري مركة مدح وينه سفك ويأكد على يميها ورهانا قول عيال شركة دي بدر واقوم تالا يري وانا بس باش او واحد انتيكو مهرن هذا كارنا مقدسو حرنتي بدر كلها قرحي صابواتيكو بربرتي لكن واحد الله يابانا هاي مقارنة قول عيال او دات كمانالا يكون نوليهين او ان هل دبدمسنا لهين ورهانا قول عيال دبدمس كوي هوينا عقفوها وردتكو انا العقا بوران واربان بدبادنا كما فكران مركب بلشده قرعيل ما وحي قنوا وايين انا هال دبدا مسكتان وردكتور شاكرا عن شورتك غالي دبدا مسكتان سالة قربا ورور ما هي سالة انتظامات كان قديه يسا شباب سقال ويلي توقتين شو وحي كو توقتين ياغ براوي افرنا وحي كو توقتين كم سوما مركب ويلكي امر كود الديدة شاكو سوائي بيليهين وحان لا يابانا احمد بيرا يا ايجار كيس بريك انت عربيه جاندكين ورجلي يا الا ما حرف انت ني شيغان ما ين رجلين انت اس ان كو سوكوبه يا نسي بدلنا نو داف نو مغنا دين غان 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 ديات كتكت ور لبد اس مغالده مغال كسينين اما دومين ور ما دومين جيت كو خير ما يهو غفين توفيق الله هيدا وافجيه.